السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأستاذ كيني أحمد عبد يوسف يوتيوب كيدا وانسانا أستاذ أحمد ديري كسر دوادة دمانا سحبتي دقالي قاميل والباد دون ذاك الجوكتا وحينو سعودي امتحاناتك قيبتي سومالانتا قيبتي بوتلان قيبتن هذي يجر عن طوبين وقيبتي سومالانتا أينو كاميريني بارت 8 أينو هذي كطوبين إن شاء الله بإذن الله تعالى بارت 9 هذا بالله سعود وعن دمانا سحبتي دقالي وحين كعود سنية دمانا يا رضي دا ونسا إكفى إذي سنيسة هذي يجر إن قيبتن امتحاناتك like tan dhigay la win inoo share green ad ba uma santahay okay question b sec power 4 theta minus sec square theta is equal tan power 4 theta plus tan square theta hadaba sawa loo proof greenaya loo cadeynaya marka intan aan furfuraya sec power 4 ayan different to squares u kala qaaday waxaan oranaya wa sec square theta whole square ayan oranaya marka ugu horeysa minus sec square theta is equal tan power 4 theta plus tan square theta okay marka sec square theta ayaan bedelaya waxaan u bedelaya waxay in leeg tahay tan square theta plus 1 whole square minus sec square theta intana marka furfuraya waxaan aad iyo jeer ka soo qaadaya inay ii leeg tahay tan square theta plus 1 او كدفسن tan square theta plus 1 minus sec square theta انت كبعد ما حسبينيا وا اسكو فرفريا لبدنا اسكو فرفر ماركا حيغا سو بخيسا وا tan square كدف وا tan power 4 theta plus tan square وحا كدفتا 1 يدنا وا tan square theta plus theta waxa ku dhuftay tan square ba tan square ku dhuftay wa tan power 4 theta tan square waxa ku dhuftay wa tan square hadana waan ku furfur wa intii in leegayda waxa noqonaysa tan square n theta plus waan ka ku dhufo isaguna waa 1 minus sec square theta ayaan bedelaya isaguna waxaan ku bedelanaya tan square theta haye minus 1 marka minus kaas waxa ka yimi marka halka minus baa ku dhufsan markaan sec square aan bedelo waxa ii leegtahay tan square theta plus 1 then marka maxaa ku dhufsan minus ka ku dhacaya kana waa bedelay marka sida daraadeed 1 iyo 1 isla saar waa minus waa plus minus waa minus tan square oo minus iyo tan square oo plus marka minus waxa iga soo haray waa tan power 4 theta plus tan square theta is equal inta aan haystana waa tan power 4 theta بلاس تاني سويران تيتا هذي يجر إيه لهك تاي مركا قيبتا مركا هذي يجر وا قيبتا قيبتي بارت ناين كويشن كي ان ايت قيبتا هذي بي اي انو احيد مركا اي نسلا فيرنو قيبتا كو حيكتا هذي يجر اوكي اوكي وحل ويري if هذي f of x is 3x plus 1 and g of x is equal to x minus 1 find f2 f2 maxaa laga wadaa f of x marka ay ku tahay 2 marka ay ku tahay marka waxaan aranayaa f booski x maxaa dhiganayaa waa 2 is equal 3 bracket 2 plus 1 is equal ku dhufo marka 3 3 ku dhufo 3 2 ku dhufo waa 6 plus 1 inta sida daraadeed aranayaa f2 waxay ii leeg tahay 7 ayaa hadii jeer ii soo bixisa marka good aan isla fiirino marka b iyo c iyo d okay b g minus 3 oo g of f x kaygi baan soo qaadanayaa booskii waxaan ku bedelanayaa f x ta waxaan ku bedelayaa oo minus 3 equal 2 ku bedelo waa minus 3 minus 1 2 waxaa ku dhufataa minus 3 waa minus 6 minus 1 sidaa daraaddeed g of x oo ah minus 3 waxay ii leeg tahay minus 7 ayaa hadii jeer iyaduna ii leeg tahay markaa si waxa la yiri f2 oo laga jaray f minus 3 f2 waan soo saarayo waa qaybtii soo bixisay 7 laakiin f of x oo minus 3 ama lama soo bixin laakiin waa raadsanaya sida daraad waxaan dhahayaa f minus 3 waxay ii leeg tahay qaybtaydu horaan soo qaadanaya oo 3 minus 3 plus 1 labadan isku dhufanaya waa minus 9 plus 1 isiku waxay ii leeg tahay minus 8 markaa sida daraadeed f2 waxaan soo saaray 7 minus kana waa 8 iyadana waxa waa minus 8 waa isku dhufanaya markaa waa 7 plus
8 is equal marka waxa soo baxaysa hadii jar 15 ay soo baxaysa marka labadooda la kala jaro marka waxa la marka g inverse x ah of x ah iyadan inverse ku marka g of x soo qaado marka ugu horeysa waxaan haystay g of x waxa ay ahay aan haystay 2x minus 1 divided by sorry best inta kali ayaan haysta marka xalay g inverse x marka maxay ii leegtahay 2 gu waa horgale waa ku dhufsan yahay x ta soo qaado minus minus 1 wuxuu isu bedelayaa plus 1 divided by 2 ayuu hadii jeer inoo noqonayo marka oo sida daradeed inference marka lagu yiraahdo 2 waa ku dhufsan qayb uu noqonayo marka wuxuu inoo noqonayaa qayb ayaa hadii jeer uu inoo noqonayaa marka marka waxaan soo qaadanay hadaan dib ugu celiyo in inference ka oo ah in sorry g of x baan haystaa 2x minus 1 inference keedu marka wuxuu noqonayaa tuugana waa horgale oo ku dhufsan yahay qayb ayuu noqonayaa meesha minus ka ayuu wuxuu noqonayaa plus marka sida daradeed waxaan haystaa 2x minus 1 waxay noqonaysaa x plus 1 divided by 2 wa inverse ka 2x minus 1 ayaa wuxuu noqonaysaa x plus 1 divided by 2 ayaa hadii jeer inoo noqonayaa marka qaybtaas waxa weeye waa qaybtii part 9 inoo sheer gareeyay dhammaan asxaabtida qaaliga ah.